السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني سلام صاحب يال ملك توجوكتان وسحبك سعيد حقا يا سحبك أحمد صديق أحمد صديق سلام أصحابته وعلي السلام يا داود يا الأد بدمها تنتين سودو هذا ومركلة يبرنامج كي مسكح كبعين مايكروفون كانو حاناد أركيسان واسكبلو إيو محاوكور هذا يا اسكاقر نسويا مركب حين تويا نصبورو ديني يا عشر كيني لباد مهم كا وحربا مسكح هذا إنا تسؤاشن أن كوي دين دونو inaan markiiba soo saarto adigu markan waxaad mataleysaa waalid walaal macallin cid kasta ayad matali kartaa waxaad weydiinaysaa waa garaad dhiska maskax kobcinta caruurta iyo ardada iskuulada yaryar ku jira waa ka faa'iideysan kartaa su'aashan okay sabuuradana tageyna ya ilaahi way su'aasha maanta in hortaala waxay tahay inaad sheegto qoraalka hadda aragto wuxuu ka bilaabmayaa digaag maahi way shimbirna maahi ma ahi ayay ahayd laakiin madam isku qabtay maahi habki dhawaaqan ka dhigay laakiin qoraalka waa ma iyo ahi ayuu noqonayaa digaag maahi shimbirna maahi miyi magaalana waa laga helaa miyi ee magaalana waa laga helaa meelo badan laga helaa kaymaha laga helaa hadii la doono baalal aan ku duulana waan leeyahay ya ilaahi su'aashu waxay tahay marka maxaan ahay this is the question ka waa kan maxaan ahay way asharkan ka horeeyay habka marka hal xiraalaha lagu weydiiyo su'aasha hal xiraalaha ah sida loo furo waxay waxa laga bilaabaa sheegan waxaan dhan ma hayri waxa ugu muhiimsan waa baalal digaag baalalay leedahay shibrahana way leeyeen waa caadi laakiin waxaan baalasha leh ee haddana ku duulaya baalasha ku duulaya wax socda ma aha wax socda ee lugeeya ma aha bal waxaas oo meel walba laga helay miin waa laga helayaa magaalada waa laga helayaa kaymaha waa laga helayaa haddii la doono qishanku sii siinaya jardiinooyinkana waa laga helayaa haddii loo baahdo maxaan ahay ayuu bal waxaasi waxay yihiin garo bal garo waa kaas bal garo isoo raaci axmed isoo raaci waxaasi muxuu yahay haddaad fikirto maxay kula tahay axmedow sida loo fikiri karo qaabka waa xayawaan exactly exactly waa xayawaan haye baalal leh duulaya miyi magaalada laga helayo shimbirna aan ahayn digaagna aan ahayn ya ilaahi haddana aan soconay haddana aan ordayn waxaasi waa maxay okay haddaba jawaabta casharkii kan ka horeeyey waxaan ku yiri markaad halkan joogto muuqaalka jooji ka fikir caruurta weydii bal ka shaqeeyadhe bal soo fikira mid walba ha soo tuuro meel ku qor qor halkayde okayde jawaabtu waan hayaa marka axmedow ma waxaa fiican inaan su'aasha weydiino asxaabta ay commentiga kusoo jawaabaan annagana marka dambe muuqaalka xiga aan dadkii ka jawaabay inta aan ka gaari karno sheegno jawaabtana sheegno miyaa fiican mase sida casharka kan ka horeeyey inaan muuqaalka jooji ku dhaho marka hore feker haddana jawaabtii way kuugu jirtaaye xagga dambe ka eeg kee ku wanaagsan tahay ani waxay la tahay maadaama casharkii kan ka horeeyey aan ku sheegnay isla fideoka dhexdiisa kanka ka dambeeya inuu dhigno muuqaal baa dad asxaabta qaar baa naga soo gaaray fariimo iyagoo dhahaya waxaad samaysaan su'aashana soo weydiiya kadib commentiga eega qofkii sheega marka waa its good idea waa fikir fiican marka muuqaalkan wixii ka dambeeya su'aashan sheegi doonaa haddana jawaabtan sheegi doonaa laakiin muuqaalkan insha allah waxaan ku bilaa kii horan iska raacinaynaa laakiin kan ka dambeeya waxaan ku sheegaynaa su'aasha jawaabtan waan sheegi doonaa dad ka soo jawaabana commentigan ka sheegi doonaa okay let's go to the boat waayahay axmedow said
waxaan digaag ahayn shimbirna ahayn baala leh ee duulaya ee miyi magaalo laga helo oo ku yiri maxaan ahay inaan sheegi weyno sax ma aha waxaasi waa bismillah xayawaankaasi waa balanbaalista wahagaag waa balanbaalista soo ma balanbaalista soo ma taqaanin butterfly ya soo qofl ma yaqaano balanbaalis qof aan aqoon ma jira magaalada ma laga helaa miyiga ma laga helaa kaymaha ma laga helaa jirdinooyinka ma laga helaa ilaa warle maa la wadaa marka muuqaalkan like share and comment waa maskax kobcin caruurta aan ugu talagalnay waad mahadsantihiin billahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.